magacayga waxaa la yiraahdaa Sucaad Maxamuud Cali waxaan ka socdaa dhulkii Lubaanta oo aan 7 sano ka hor aan bilaawnay xabkaha Soomaaliya inaan daawo ka soo saarno iyo waxyaabaha skin care-ka oo halkaas aan hadda maanta khibradii 7 sano aan rabnay inaan dadkii tusno iyo faa'iidadii oo markaas aan soo helnay waxaan kala kulmay Soomaaliya dhan horta wixii dad yaqaanay iyo dad aqoonay u badan yihiin dhalinyarada waa dad horta waxba aan ka warqabin dadkii waaweynaa waxbay ka warqabaan laakiin waxa uu la ogaa wax geedihii ka baxaya laakiin looga soo tegay geedaha haddii kalena inta lasoo aruuriyo dibadda loo diro marka anigoo raadinaya daawo dabiici ah ayaa waxaan ka warhelay nin leh Lubaanta waa daawada weliba infectionka markaas kadib aniga baaritaan aan galay baaritaankii baan waxaan ku ogaaday sababaha Soomaaliyaba looga qaado xabkahan Lubaanta malmalka hadiga xabag cadaada waxa loo raray intaasoo sano ayaan sirtoodi soo ogaaday markaan bilaabay inaan research sameeyo ama cilmi baaristi markaan ogaaday inay daawada ugu fiican oo adduunka herbalka ay tahay iyadii aan jeclaaday marka inaan daawana ka samaysano skin care ka samaysano wax walba oo waddankeenu u baahan yahay ayaan ka soo saaran karnaa annagoon dibadda iyo waxba u baahnayn insha allah wallaahi haddii horta business noqoto hamiga ugu weyn dadka waa xagga lacagta soo maaha laakiin ani hamigayga wuxuuba ahaaba daawo raadin markii ugu horreysay daawaan raadinayay oo ah daawooyinkan markaan ogaaday aan bartay inay yihiin wax kemikal ka samaysan oo haddana side effectiyo leh waxaan isku dayay inaan herbalka aan wax ka barto inta herbalka raadinayay ba waxaan maqlay xabkahan soomaaliya ka baxaba inay yihiin powerful medicine inay yihiin taas baa marka xoogga saaray marka xaggii hadday noqoto inaan ku guuleysanay ama rajadii aan lahaa waan gaaray 200% waan gaarnay oo ah inaan waxtarkii inaan aragnay dadkiina dad badan ilaahay ku caafiyay skin care fiican aan ka samaysanay laakiin xaggii dhaqaalaha markay noqoto alxamdulillah wax la'aan ma nihin laakiin ma gaarin heer aan dhihi karo maanta company weyn oo 7 sano ka hor waxaan ku fikirayna inaan adduunka oo dhan kala gaarsiinayno weli mayna gaarin laakiin alxamdulillah wixii ugu weynaa waxay ahayd dadkii ducaynaya markayna soo wacaan ay yiraahdaan waan ku caafimaadnay waxaan ka helay kanaan ka helay wixii marka waxaan u aragnay inay tahay achievementi ugu weynaa ama goolkii inaan gaarnay alxamdulillah awalan markii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay dalka dibadiisa oo Kanada aniga markaas deganaa markaan raadinayay daawada dabiiciga ah Kanadaan deganaa waxaan jeclaaday inaan dhinacaan maaragtay kemikalka xagga cuntada daawada iyo skin care-kaba inaan maaragtay bedel u helo dadka noocaasaan maaragtay daba socon jiray dhakhaatiirta noocaas alxamdulillah ilaa amarkii dambe isku helay xagga cuntadana xoogga waxaan saaray wax la yiraahdo GMO waxaan wax ka bartay 19 sano baarayay GMO-ga cuntada la yiraahdo oo ah genetic modified organism which is hadda cuntooyinka seeds-ka hadda Soomaaliya la keenay adduunka dhanna cuntada lagu sameeyey ayaan baaritaan xoog leh iga galay halkaa markaan fahmay inay xanuuno badan ka imaanayaan waxaan raadin jiray marka maxaa xal ah haddii mirahan cusub iyo cuntadan cusub ay dhibaatada dadka heerkan gaarsiisay marka tii marka xal u helnay oo ah in organic farming in la sameeyo oo hamka xagga Kenya joogo dad badan baa investment geliyay organic farming iyaga wax ka gadan jireen laakiin markaan fiiriyay Soomaaliya imaaday wax u cararayaba ma jiro laakiin aslan alxamdulillah boqolkiiba 80 waxaan u maleynaa dhulkeena weli inuu organic yahay laakiin hadda seeds-ka noocaas soo galeen inaan dadka aan wax uga sheegi karin waxaasoo dhan marka ogaaday cuntadii mushkiladda inay ka imaanayso cuntadii horta bedelnay haddaba markii dhibkii ka imaaday cuntooyinka noocaan ah sidee lagu daaweyn karaa ayaa iyadana raadinayay marka intaan raadinayay suntaan maxaa qofka ka saari kara maxaa dhayi kara jidkan xanuunsada iyadoo waxba kemikal la isticmaaleyn ayaa marka Lubaantan soo helay Lubaantii markaa soo helay baa haddana waxaa ogaaday 2 nooc oo Lubaan inay jiraan beeye iyo meedi la kala yiraahdo haddana inuu malmal waxay yiraahdo jiro haddana hadi inuu jiro xabag cadaad xagar 6daas marka aan ku takhasusay 7 sano ka hor ilaa hadda waxaan ag fadhiyaa oo aan maalin walba wixii macluumaad ama anaga tijaabada aan sameeyay ama inaan akhriyo ama inaan dadka wareysto intaas hadda aan wili wada alxamdulillah rabbil caalamiin garow 4 sano ayaan ka shaqeynay 2 sano xamar ayaan ka shaqeynay marka kadib Kanada u laabtay marka barnaamijka xaggu ka yimid laakiin markaan ogaaday khayraadka waddanka yaalla especially daawadii ugu fiicnaada aan helay herbalka hadii inay Soomaaliya ka baxdo maalinkaas wixii ka dambeeyay aniga Soomaaliya ku xirnaa marna xaggana imaada marna xagga aada marka hadda alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan taaganahay 2 sano kadib markuu xirnaa xaruntii garowe haddaan soo furnay isbuucii hore xarun kale waxaan ka furnay Nairobi BBS Mall ayaan xarun kale ka furnay haddana xamar waxaan u joognaa eventigan weyn ama barnaamijkan weyn oo beeraha iyo inaan dukaankii xamar ka furno halkan insha allahu taala
والله waxaad dhigi kartaa aniga hadda hadaa iraahdo waxay wax walba ka hadlayaan meelaha qaar kood lama ogol in la yiraahdo daawo dabiici ah la helay lama ogola adduunka walaal dagaalsan yahay laakiin alxamdulillaah xanuuna badanaan xal u helnay anigoon afka ku kala qaadaynin laakiin basically waxa hadda ugu weynaan rabo suuq inaan gelino waxa waa skin care-ka gabdhihii wajigu ka halaabay dad badan baa tinti ka daadatay dad badan baa maqaarkoodii gubtay wixii baa hadda waxaan isku dayaynaa inaan dadka beddel ugu helno oo dabiici ah hadda gabdhaha wajiga intay wax marsadeen wada gaduutay xalkii aan u haynaa inaa maqaarka sidiisi lagu soo celiyo laakiin waa inay xal iyaga raadinayaan oo ay rabaan diyaar u yihiin inay joojiyaan kemikalka noocaasa aniga waxyaabaha wax ka bartay waxaa ka mid ah kemikalka lagu daro skin care-ka iyo daawooyinka iyo cuntada ayaan ilaa 19 sano wax ka baranaya tiiba hadda waxaan fahmay dadkeena inaa meel kale looga imaan ama skin care ha looga yimaado ama cuntada ha looga yimaado ama daawada ha looga yimaado wixii marka inaan xal u helno waa waxaan raadinayno marka alxamdulillah waxa ugu badan hadda waa skin care-ka masalan wejiga serumka wejiga lagu dhayo tinta maqaarka waxa daaweyn lahaa oo tinta soo celin lahaa ilkaha wixii lagu cadeeyi lahaa waxaasoo dhan waxaan ka helna waa xabkaha oo alxamdulillah rabbilcaalamiin maanta hadda malmalki waa kana waa daawo dabiici ah waa antibiotic hadda malmalku waa antibiotic oo saliid aan ka sameynay hadigii waa antibiotic saliid aan ka sameynay sidoo kale beeyadii ama lubanti iyadana waa antibiotic waxaa kaloo jirto lubanti kale oo la yiraahdo meydiga iyadana waa antibiotic antibiotic markaan leeyahay waxaa waaye bakteriyada ay ka adag tahay fungalkay ka adag tahay jermiskay ka adag tahay waxaasoo dhan waa xanuunada waxa keena marka kuwaan haddii uu qofka jirka korkiisa marsado iyo haddii uu afka ka qaato labadaba waa daawo alxamdulillah ilaahay baana siiyey midda kale xasaasiyadaha masalan qofkii xasaasiyad iyo cuncun iyo waxaas isku arka iyo kanaacada xataa inuu ka hortago waata daawadeeda waa haynaa xagarkaan ka sameynay dadka samboorka qaba iyadana daawadooda waatan marka waxaanoo dhan waxaa isku dayaynaa hadda barafuunadii waa kan asalka kambani la yiraahdo oo nin walaalkeen ah xasan la yiraahdo oo reer UK ah ayaa kasoo saaray lubanti barafuunada marka waxaan ku yidhi marba haddaa aniga dabiici raadinaya lubantina aadla ku leedahay keen alaabta waan kuu suuq geynayaa marka barfuunadii iyo cadaradii wixii oo dhan waa ka marka way badan yihiin alaabta waa soo wada qaadi weynay diyaaradda waa soo wada saari weynay laakiin qofkii nagu soo booqday nairobi qofkii garowa taga intaba wuu arkayaa waxaa iyo website keena intaba qofkii taga wuu arkayaa insha allah waxaan hayno marka yacni waxaan ku faraxsanahay inaa noo timaadeen annaga waxa keliya naga dhiman waa suuq geynta masalan marketing oo dadkii inaa waxaan haynaba lagama warqabo dad yar baa ka warhaya dadkii isu soo sheesheegay keliya noo yimaada marka aadaa idiin soo dhaweynayna haddii aad maaragtay naga gudbisaan insha allahu tacaala inuu noo noqdo maaragtay soomaaliya dhan inuu gaaro dadkeenana lagu badbaadiyo annagana insha allah ilaahay risiq naga siiyo biidnillah. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.